soo banaan baxday. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan ka banaanbaxaynaa amni darrada ka jirta magaalada iyo dilkii xalay loo geystay guddoomiyaha maaraynta degmada Hodan. Amni darradana maalmahan dambe waxaa moodaa inay magaalada kusoo badatay. Dowladda amniga waa ku fulsirantay 100%. Waxaan rabnaa markii aan maanta caddayno banaanbaxan ka dhacay tarbuunka ee maaraynta xiran ee wadooyinka la xiray. Sababta aan u soo qabanqaabinay u keenay waxaa weeye dilkii xalay guddoomiyaha degmada iyo amni darrada sidii magaalada uga jirto. maalin walba waxaan laynayaa dadkii maaragtay indhaha u ahaa shacabka arrintaasaan ka soo horjeednaa. banaanbaxyadana waa sii socon doonaan xamar oo dhan ay ka dhici doonaan iyo mataqaanaa guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. banaanbaxa saasaan usoo qabanqaabinay. dowladdu way hadashay, waxay dhahday waa arrinta la sameynaya, taasi ka warran. may waxa waaye waa wax baarin sameynaya midis maalo badan kuwa la laayaa. dowladdana dee xilligan waa kala guur. dowladda waxa waaye waxba ka qaban waysay. marka in shacabka ay banaanbaxaan oo ummadda mataqaanaa ay maaragtay ka soo horjeestaan yaan u banaanbaxaynaa insha allah. waa taabadayaal waxaa socdo banaanbaxyaal